الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جوا باشا محمد موسى ونشر رحمة كل الديجان كأي مجال دنصله. السنة كا لبضة كل يكوبي طبعا كا والسنة كنا يدي كتشرنا أيه وحنش على هاي إنا نوربحين ير أو كوبان أو كان يدي كسو بديو أو كوس أصلا كو قاب كدور شدو دعيسو يحل جاي دعيسو يو عدة واحد دوران كرتا يجود هان أنا بقف كان هاي يوحن بشرة وقبطي يوحن دوري أنا قط دي لهيد doorashadu hadii la hayno waxay dhacaysaa 12 bisha September sanadkan iyo 12 bisha September waa maalinta xada iyo maalin isniin ayay dhacaysaa waa doorashada guud doorashada horumarinta codka ama forest tan waxay dhacaysaa 8 bisha 12 bisha 8 oo waxay dhacaysaa waxana codka laga bixin kara goobaha cod bixinta oo ku yaala 15 degmo ee Oslo oo ah koosaha waxa iyana mudan yaa codayn kara codka waxa ka qaadan kara ka qayb qaadan kara qof kasta oo dalkan magaalada Oslo degana ama dalka Norway ku leh ciqaamada deganaashaha joogayna muddo 3 sanadooda waxa codayn kara qof kasta oo daadiisu ay gaadho bisha June 3keeda 3ka bisha 6aad 2019 kasta iyo 10 sano ayaa codayn kara waxa marka dhinaca codbixinta ajaynta ku qornaysaa ayaa codka loo bixinaya codkan ma aha cod la isku shuban karo dadka sharaxan ama Soomaaliye noo han noqdeen ama cid kasta ba han noqdeen qof kasta oo musharax uu leeyahay codkiisa marka dadku isku ma shuban karaan codkana lama qaybsan karo anigu waxa ka tirsanahay xisbiga shaqaalaha oo taagan sinaanta cadaaladda in dadku ay wax wada wadaagaan kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso dawladdu ay gacanta ku hayso waana xisbiga kaliya runtii ku talinaya in la doorto waxaana ka soo horjeeda xisbiga cusuriga inaga soo horjeeda ee aan jeclayn runtii in islaamka iyo ideolojiga la toona hadaba lambarada xisbiga shaqaalaha hadda aan ku yara noqdo halka waxa u sharaxan 56 kandidaat ama 56 musharax ayaa ku jira 56 kan musharax waxay ka bilaabmaan ma aragtay lambarka koowaad ilaa lambarka 56aad hadaba 10ka ugu horeeya si toosa ayay soo gelayaan xisbiga soo gelaya xisbiga ayay codkiisa ku soo gelayaan 51 ka soo haray waa isku qiimo ila 12 ila 51 waa isku qiimo waxna qof lambarkiisa kama horeeyo lambarka waxaa loo qaybiyay sidii maratoonkii kale ee loo ordayo marka loo ordayo lambarka markaa si kadis ayaa la soo siinaya marka qofku codka ayuu ku soo baxay codkii ay dadku siiyaan ayuu ku soo baxaya anigu waxaan ku jiraa lambarka 18 ayaan ku jiraa waxaan u baahanahay 2500 oo cod ayaan u baahanahay si aan u soo baxo hadii lahayd ma arigu gaashaan waxaan ku jiraa 2018 golaha deegaanka sanadkan waxaan jeclahay inaan idin sheego runtii waxyaalaha aan bulshada Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed qabtay waxa ka mid ah anigu runtii mar walba u taagan inaan difaaco dhibaatooyinka iyo carqaladaha soo wajaha bulshada Soomaaliyeed waxa laga gardaran yahay iyo waxa ugu gardaran ka qabta anigu runtii u hadla wixii dhibaato ee bulshada soo wajaha sida arrimaha baanabaan oo kale sida arrimaha guryaha sida arrimaha maaragtay mushkiladaha soo wajaha shaqalaanta iyo wixii kale dowdaraba aan waxaan taaganahay in ummada wax loo qabto la difaaco loona sheego waxa baahan yahay hadii ilaahay idmo oo lay doorto anigu waxaan ku dadaali doonaa koow in la helo la simo ummada Soomaaliyeed in helo midnimo oo dadku isku duubnaan jaaliyad Soomaaliyeed oo qurbo jooga oo ay ku kulmaan ay ugu horeysa koow diinta Islaamka laba Soomaalinimada iyo dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliga iyo waliba Afrikaanimada ah qodobada noocaas ayaan taaganahay waxaan ballan qaadayaa inaan maaragtay sida hadii ay maamulkoodi doono hawshan ay soo ku socon doonto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa marka runtii taas ayaa iyana haboon in bulshada Soomaaliyeed oo runtii ay carqalado badan haystaan sida guri la'aanta oo kale in marka dhinaca guryaha laga caawiyo in dadka shaqo loo abuuro ayaan ku dadaali doonaa hadii ilaahaydmo laba qodob oo aasaasi runtii aan imika wax ka qabtay kuna guda jira ayaa jira arrinta maaragtay baana macnaha ama dhinacan caruurta la qaadanayo waa carqalad ina soo wajahday sida imika aan tirakoobka ku hayana in ka badan 100 qoys oo Soomaaliyeed ayaa caruurtii laga qaaday runtii taasi waxay u baahan tahay cilmigeeda iyo in la dhexgalo oo runtii khaladaadnimada dhinac uu ka jira haddana arrinta waxba khaldan waxa weeye 100 qof oo caruur ah oo qoys oo Soomaaliyeed caruur laga qaado waxba khaldan
ولا لا يعني وحنو فهنا إلا يسكت دوبنا هذا وحن إعلامنا يا إنسى ده ودخس بدن بشتون إنت أنا سكول هذا لقب حين عرفت دمين إنه الدهرات اللي سوي مادو بنا بحلا سمايو له جانيو لسوسو لسوسو بيرو لقصوا دقائق مساجد ك لصوم مرة أصل أس لما كان البرلمان كله وحن لصوها بيدت كيلو تجلها أنا وقريب أيام كا كم إنه خندونا ها هذين سمينه وحويه والله إن احترام يا مرك أي نسكت دوبنا marka walaal waxaan idin sheegay hadii lahayd mu in midnimadeedu ay ku xiran tahay inagu isku duubnaana inagu ilaahay ka baqna inagu oo ogaanay in aanu Soomaali nahay Soomaal muslimiin nahay isku xiran nahay isku baahan nahay marka arintaas waa arin muhiim ah mid labaad waxa weey waxa muhiim ayaan ku soo gabagabeynaya in aynu xisbiga shaqaalaha codkeena siino waayo hadii aynu xisbiga shaqaalaha siin weyno waxaanu ka baqayna in xisbigan kale ee imika xaq jirka ah oo rumaysan أما اللهبة، إن دتك مدو، أما الصوم، أما دتك كلام مسلمين تا، وحيلهم أصل كودا، أما هي تسيده هو قصة ميسية هاي، إن عنف، تقال، هي رعي كاس مركا واهن هلس، أنت هسوي من عصر يضا، سينو تاو قصة ورشي سنو، إنه سيستم كوب قلو، وحن عتصل لها إن أن عتكي نهمتها دي لها يدمو، لبا يطبنك يكوب يطبنك بشه سبتمبر، لأن عتكي إن استيسام، لما كان ee 12ka ogos bisha 8aad weeye iyo 12ka ogosna aad tagi kartaan boosaha goobaha cod bixinta idinkoo qaadanaya legitimationka ama ID cardkiina idinkoo qaadanaya codkiina dhiibanaya lambarka 18 xagga gadaasha ka xariiqaya ka walaalsaas ayaan u baahanahay walaalayaal ee mar labaad ayaan idin salaamayaa waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa shabakada calanka oo mar walba runtii ee bulshada Soomaaliyeed u soo gudbisa war ee tafatiran oo nuxur leh aniga rasuultii si fiican ila shaqaysay iyo dadka kale tartanka ay gula jireen waxaan leeyahay waxa weeye codkeena hadayno midayno oo aynu hal qof siino micnaheedu waxa weeye waxa muuqata awoodeen hadii aynu qaybino aynu dhowr qof u qaybino waxa soo galaya inaynaan hubin in cidii soo baxayso waxa iyana jiraysa marka aynu qaybsano inuu tafaraaraq ku jiro ee tafaraaraqa iyo kala qaybsanaantana waa laga fiican yahay codkiina ayaan walaal idinka codsanaya walaalayaal codkiina hadaan helana hadii ilaahay idmo waxaan idin ballan qaadayaa inaan waajibaadkayga ka soo bixi doono hadii ilaahay idin la qabto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.